إذا كنت تدمس كي مجرد الله سبحانه يعاوى كل ما دق دق أوفى دي يجوا بها يعيد ماذا سمعنا الله بيك صنيان هو بياشا حل ما رنتي لحد يعيد ماذا سمعنا دقيما الله بيك صنيان جوا بها مهم كا بلشرة تليها عيدا كنت تدمس كي مجرد الله سبحانه يا كه الله يخسره وجيستي أسيد أكرنا بلشرة وباقي إن يسوع عن لمبرك جامن يقول ما دق دق إن يصيره بسم الله الرحمن الرحيم ورنا ما تسكله بقول يجي إنانو تينو tab hafada ama meherado isku farana oo madaafiic ku soo dhacday een ay tii kadibna aanu gurmad ka markaan hore aanu ku baxnay een leeba mahad iskale halan mushada relax aan uga jeedinayna goob kastaba marka soo madaafiic ama tabnimaado ama masiba sama tabixin ay timaado lugu aan mar walba anagu heegan u nahay een mushada relax aanood madkeenina tabtoodu ugu hayno ugana wadno een ciidanka degdegmisku iyagu bulshada la shaqeeyaan mar walba meel kasta oo joogana bulshada la shaqeeyaan een madaficiida salka ku soo dhacday ayaa gutay sababaha sababtana inay gutaan meheradaha faraha badan ee isku raran een sida dadka baanaguna waxa uu galay ilaahayna ugu guuleeyeen aan ku soo nabadgelyo ku soo baxtino een aad iyo aad noo maasantay qodobka saxaafada aad iyo aad noo maasantay een hadalka uu sheegtay dadweynaha lambarka gaaban ee ka soo baxay qaadiyaha misiba la kulmay hadii ay masiibo la kumaan ama dab ha noqoto ama mid la feeyo ha noqoto oo sabab tabixin ha noqotobe waxaan la kaasoo xulay kara lambarka gaaban ee ciidanka dambiska ah 990 ka saacay heega ku ah mar walbana lagaaga soo jawaabayo gurmadka u baahato hadii ay guri dumo tahay hadii qof meel ku dhacay tahay hadii mid masiibo dabeed ku qaadayba ay tahay intaba waxaan ugu diyaar baan heegan ugu nahay bulshada heer la saxanood sameyn kale bixiyeen hubiyasho ku dhacay xafadaha kala duwan ee magaalada la saxanood sidoo kale goobaha dhaqaatiirta iyo sidoo kale goobaha kalmaha walaa khasaare weyn bay geysteen hubiyaasha kusoo dhacay magaalada ee ay soo dumiyeen guryay aan adeer baa laa shan meheradood isku xiga ayaan gurba ka bixin oo keentay in hubiyaashaas sababta keentay hubiyaashu iyada waa nyaan bool kusoo garaacayay laakiin khasaaraha aan warana hadda isbitaalada taaban saakaba ka hawlgalay khasaare aad badan baa gaadhay oo naf iyo maalba leh aad bulshada ugu baaqaysaan goobaha khatarta leh بسم الله الرحمن الرحيم حورتو مشهر الله سبحانه ما دابا قوبتا اي هدر عن صوبك تنايتا هاي فرنت برت دقال كوكسو لي مرافيعون يكسو داعي سي bulshada reer laascaanood waxaan ku baraarujinaynaa inay ka fogaadaan goobahaas si ay uga naftooda uga daadaan waxaa la odhan jiray si khasaaraha nafeed u yaraado hantidu waxba maaha waa laga helaa laakiin nafta ugu qaalisan wax walbana sheega ugu muhiimsan in la isma tabixiyana waa nafta